nabadgelyo si dhammaantiin baa mar kale iyo barnaamijkeena xuquuqaal oo xilligan oo kale aad kala socotaan idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. xubnahan idinku haya barnaamijkeena xuquuqaal waxaa ka mid ah tababar loogu qabtay magaalada Hargeysa xoghayeyaasha dowladaha hoose ee dalka. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa wareysi aanu la yeelanay xoghayaha dowladda hoose ee degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo nooga xog waramaya howlaha ay dowladda hoose degmadaasi ka qabatay magaalada Burco. Iyo sidoo kale dhammaadka barnaamijkeenana waxaa ku dhegaysan doontaan doqon baan ogsoonooyin darxumada ku foolle dugsan maayo geeluba duddadii yagleele si-uun laguma daaye xidigaa istoorshow doog iyo abaarba kolba midi dambeeya. Wada garateene waa codadkii tolmoonaa waa Hibe Maxamed Hibe Nuura iyo Maxamed Aadan Dacar iyo heestii degmo oo aad kaga bogan doontaan akhyaarteena dhegaysatay dhammaadka barnaamijkeenna xuquuqaal. duksan maya geeluba duddadii yagleele si un laguma daaye xidiga isdoorsho doog iyo abaarba kolba midi dambeeya. Dogiya barba kolba midi dambeeya. Dunya meel ku odnay to dareer in mayside. Dunya meel ku odnay to dareer in mayside. Dalkala taad hadda ilay halkano xubinta koowaad iyo barnaamijkeena xuquuqaal tobabar socday muddo 3 bishood oo loo qabtay xog hayayaasha dowladaha hoose ee dalka oo ku saabsan halbeegyada xisaabaadka dowladaha ee loo yaqaano IBSAS. Tobabarkaasi oo ay soo agaasimtay xafiiska dib u habeynta maamulka maaliyadda dowladda ee b f m ka iyo xisaabiyaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland. Shirka kadib waxaa idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa wareysi la yeelatay khabiir ku xeel dheer aqoonta xisaabaadka iyo hanti dhowrka oo nooga xog waramay si guud waxa uu tobabarkaasi daarnaa khabiir Axmed Nuur oo u waramay wariye Sheekhaal ayaa ugu horeyn ku bilaabaya inuu si kooban nooga xog waramo waxay ku saabsanaa tobabarkaasi. bismillaahi raxmaan raxiim. saaka waxaan kulana yeeshay khabiir Axmed Nuur oo ku xeldheer aqoonta xisaabaadka iyo hanti dhowrka. waxaanu iga waramay hordheelka casood tababar 3 bishood socon doona oo loo qabtay dowladaha hoose oo islamarkaana laga tababarayay xeerarka xisaabaadka heer caalami. bal markaa ujeedada ka waran. okay, asalaamu calaykum waraxmatullaah. waa mahadsan tahay wariye, aad baan ugu mahadnaqayaa baada Radio Hargeysa iyo wariyeyaasha ka howlgalaba.
tababarkan runtii waxaa loo qabtay 23 degmo doorasho oo ku kala baahsan ilaa min Saylac ilaa Sanaag. Ujeedadana waxay ahayd in lagu tababaro xeerarka iyo qawaaniinta la xidhiidha ama khuseeya xisaabaadka iyo marka la diyaarinayo warbixin maaliyadeedka. Tababarkan waxaa u yeeray degmooyinkan dowladda hoose, wasaaradda arrimaha gudaha garaam iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa tababarkan qabanaya dadkan tababaraya waa xafiiska xisaabiyaha guud oo anigu ka mid ahay. Waxaana tababarkan fududeeyey oo qabanqaabadiisa iyo hawshiisa runtii leh mashruuca loo yaqaano mashruuca BFM-ka iyo DRM-ta uu maalgeliyo World Bank. Ujeedada markaa waa sidii kor loogu qaadi lahaa hab xisaabeedkeena iyo habka xisaab xidhada ay soo gudbiyaan dowladaha hoose iyadoo la waafajinayo shuruucda waddanka ama shuruucdeenna aynu dhiganay sida xeerka maamulka maaliyadda qaranka, xeerka maamulka deegaanka ee gobolada iyo degmooyinka, xeer nidaamiyaha xeerka maamulka maaliyadda qaranka, hagaha iyo xeerarka caalamiga ah ee dowladaha oo loo yaqaano International Public Sector Accounting Standards, kuwaasaa marka lagu tababarayay si xisaab xidhku u noqdo xisaab xidh aad iyo aad u fiican. Marka waa kaas maanta dadka halka la isugu yeedhay iyo ujeedadooduba si fiican buuna tababarka u socdaa, si fiican bay u shaqaynayaan. Waxaan rajaynaynaana inay ka soo baxdo mataqaanaayay ay yeeshaan kartidii iyo aqoontii looga baahnaa inay xisaabaha ku soo diyaariyaan. Xeerarka dalka khuseeya maamul maaliyadeedka qaran iyo xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka iyo xeer nidaamiyaha maamulka maaliyadeed qaran iyo xeerarka caalamiga ah iyo xisaabaadka dowladaha barkaalka war. Okay, waa mahadsan tahay, waa su'aal aad u fiican. Xeerka koowaad ee khuseeya ee loo baahan yahay waa xeerka maamulka maaliyadda qaranka, xeer number 75 soo baxay 2016-kii. Xeerkaasoo oranaya waa in dowladaha hoose iyo cid kasta oo fan ama lacag dowladeed ama sarkaal kasta oo maamula hay-ad dowladeed waa inuu sanadku markuu dhammaado soo xidhaa xisaab xidh dhammaystiran isaga oo soo raacaya heerka xisaabaadka ama xeerarka xisaabaadka caalamiga ah ee dowladuhu ay xisaabaha ku xidhaan, isla marka ahaantaana loo soo gudbinayo xisaabiyaha guud, xisaabiyaha guudna uu gudbinayo hantidhowraha guud, hantidhowraha guud shaqadiisa ka qabsanayo, kabacdina uu gudbin doono golaha wakiilada iyaguna sidii ay waajibaadka ay ku leeyihiin dastuurka uga qabsadaan. Xeerka labaad waa xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka. Xeerkaasna wuxuu leeyahay waa in ay dowladaha hoose xisaabtooda soo xidhaan, usoo gudbiyaan iyaga oo raacaya xeerka maamulka maaliyadda iyo xeerar kale khuseeya xisaabaadka, una soo gudbiyaan wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudahana ay usoo gudbiso xafiiska xisaabiyaha guud si uu hanti dhowrka ugu soo gudbiyo, kabacdina loo geeyo golaha wakiilada. Marka labada xeer baa aasaas u ah. Xeerarka kale waa xeerka wasaaradda maaliyaddu soo saartay oo xeer nidaamiyaha maamulka maaliyadda qaranka, isaguna ka hadlaya xisaabaadka iyo maxaa la yiraahdaa sidii loo soo xili lahaa xisaabta, warbixin maaliyadeed fiican loo soo diyaarin lahaa. Ugu dambeyna xeerarka oo dhan waxay sheegayaan xeerka maaliyadda iyo xeer nidaamiyaha in la raaco nidaamka IBSAS cash basis oo ah hab xisaabeedyada caalamku ay isticmaalaan dowladuhu marka ay diyaarinayaan si xisaabtaasi ay u noqoto xisaab waafaqsan ama base loo raaca leh, oo markaad xisaabta diyaarisa aad leedahay waxay waafaqsan tahay ama aan raacay xeerarka caalamiga ah. Taasaa markaa aanu maanta ku tababaraynaa dowladaha hoose 23-ka. Tababarkan faa'iido aad iyo aad ballaaran buu leeyahay. Faa'iidada koowaad waxa weeyaan in la helo ay soo diyaariyaan dowladaha hoose warbixin maaliyadeed dhammaystiran, daahfurnaan leh, isla xisaabtankii iyo accountability-gii looga baahnaa, lana jaanqaadi karta xisaabaadka caalamka. Waayo marka la raaco xisaabka caalamka aad raacdid xeerarka xisaabaadka caalamiga ah, dowladuhu caalamka oo dhan ay kusaa kuwada diyaariyaan, waxa aad marka la oranay la arkayaa in Soomaaliya ay horumar samaysay lana jaanqaaday caalamka iyo sida xisaabaha u diyaarsadaan. Waxay hadhow xisaabtaas
xirkaas ama warbixin maaliyadeedkaas hadhowto fududeynaysaa cid kasta oo danaynaysa inay maalgashi ku samayso waddan waxay eegtaa xisaab xidhkooda. Dabadeedna xisaab xidhku markay yahay xisaab xidh daahfuran hufan dhammaystiran waxay fududeynaysaa oo dhiirigelinaysaa maalgashayaasha caalamiga ahi in ay yimaadaan oo maalgashadaan waddankaas. Waxay kaloo fududeysaa hay-adaha horumarinta sida World Bank iyo IMF-ta iyo UN-to iyaduna hadday arkaan waddankaasi inuu si daahfuran xisaab celin u sameeyey xisaabtiisii iyo lacagtii u lahaana u isticmaalay una dhaqaalaystay iyo inayna mashaariic waaweyn ay ka fuliyaan. Saala ajligeed waxaa tababarkani keenayaa in dowladaha hoose ay soo diyaariyaan xisaab xidh aada iyo aada u tayo sarreeya, dabadeedna uu ka mid noqdo xisaabta waddanka oo dhan, iyadana ay kor u qaadato xisaabtii iyo tayadii waddanka iyo sumcaddii dowladda Soomaaliland. Khabiirka, waxaan kala weydiiyey markaa ma dowladaha hoosunbaa mise waa hay-adaha? Su-aal aad u fiican weyaan, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii maya, waa hay-adaha dowladda oo dhan. Saddex qaybood baan u qaybinay ama saddex sector. Mid waxa weeye central government-ka ama waxa la yiraahdo MDAs oo ah wasaaradaha, waaxaha iyo wakaaladaha iyo dowladaha hoose iyo ugu dambeyntii hay-adaha wax soo saarka ee madaxa bannaan ee loo yaqaano public business enterprise. Sidaa ajligeed waxaanu uga horeysiinay hay-adaha dowladda dhexe, waxaanu ku xijineynaa dowladaha hoose oo saddex maalmooda, waxaanu ugu dambeysiinaynaa haddii ilaahay yidhaahdo hay-adaha madax bannaan ama shirkadaha dowladda ee wax soo saarka leh, oo iyagana insha allah aan rajeynayno bishan aakhirkeeda inaan tababarka u qabanno. Marka waa arrin wada socota oo dhammaan hay-adaha dowliga ah ee waddanka oo dhan loo qabanayo tababarkani. Axmed Nuur, waxaan kale ku weydiiyey masleedahay go-aamo wax ku oola ayaa ka soo baxaya shirkan maanta saddexda cisho go-aamada ka soo baxaya ma sii saadaalin kartaa waxaa ka soo bixi doona tababarkan? Haa, waxa la rajaynayaa ama wuxuu leeyahay in waxa ka soo bixi doona ay noqoto ay dowladahaasi soo diyaariyaan warbixin tayo leh oo daahfuran isla marka aana dhammaystiran. Insha allahu sida hadda socotana waxaa halkan jooga xogayaashii fulinta dowladda hoose, waxaa halkan jooga agasamayaashoodii maamulka iyo maaliyadda iyo xisaabiyaashoodii, dhammaantoodna waxay aada ugu faraxsan yihiin in tababarkan loo sameeyo, tababarkana la siiyo si ay u gutaan waajibaadkooda qaran. Waxaan rajeynaynaa in uu yeesho faa'iido weyn, dowladaha hoose keliya maaha ee uu qaranka oo dhan ku yeesho. Waxaana jeclaan lahayn bal iyaga laftooda inaad weydiisid sida ay habiga ugu yihiin tababarkan. waa hagaag xubinta labaad iyo barnaamijkeena xogogaal. Dhegeystayaal, waxaad idinku hayaa xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa wareysi siiyey idaacadda Radio Hargeysa. Xogayaha oo nooga waramay qaar ka mid ah qorshayaasha dowladda hoose ee degmadaasi Burco, sidoo kale waxa uu warbixin naga siiyey xaaladda abaareed ee ku dhufatay deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Xogayaha uu waramay Maxamed Sheekhaal ayaa waxa uu hadalkiisi ku bilaabay: bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina axmed wacalaa aalihi maxamed wabihi nastaciinu calaa mawlidiya wadiin wasala allahu calaa sayidina axmed wacalaa aalihi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan usoo dhoweynaya Radio Hargeysa. Waa su-aal wanaagsan. Wax badan baa noo qabsoomay, wadooyin badan baa noo qabsoomay, mashaariico badan baanu fulinay, dhismayaal waaweyno magaalada Burco dhexdeeda ka muuqdaan sameyno moolala, waxaanu sameynay iskuullo badan baanu sameynay, xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashada iyo biyahaba wax badan baanu ka qabanay. Haddaad u fiirsato sanadba sanadka ku dambeeyay magaalada Burco oo ah magaalo madaxdii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxay sameynaysaa wax la yidhaah maxay tadawur bay sameynaysaa, waanu ka muuqda. Marka run ahaantii miisaaniyadeeda budgetkuna sidaasi leegu wuxuu sameeyaa isbeddel buu sanadba sanad ka dambeeya sameeyaa. Inkastoo xoolihii noolaa oo dakhliga noogu weyn magaalada Burco isha ugu weyn ay tahay xoolihii nool, xoolaha noola miisaaniyadeeda kow yihiin dalkoo dhan aanu kala qabno, laakiin siilada ugu weyn dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku taallaa Burco. Xoolihaa nool weli ilaa iminka waa xidhan yihiin. Hadday xoolahaasi noo furmaanna insha allahu tacaala
وحقبت كييجا إيو موقال كبلعدة إيو اسمها إيو كبع إيو تدور كمجال هذا برعه وسيلة بالله بإن شاء الله. أوكي السنة كان عصب لبيلا هذا كم حاجين قرش السنة؟ يوحنا قرش السنة إن شاء الله تعالى ودوين بدن يعني قلنا ميزانية مشاريع عبد الله كوا مجال جذه هذا ما هدق موين كأمة تولين كمجال هذا برعه كحرسن لما تذوان قلنا أو لو قلت لا تيران إن البسكولا بدن السنة إن الودوين بدنا قوة عصر قاس سماينه إن إن شاء الله تعالى مقال هذا موقال كذا كلينه إن الكبع يم شهر كشقالها كارو قابنه إن أنا سيلا بلنابنه وحقبت كييجا سنة كانت توتوبة إن إن شاء الله تعالى سيلا بلامه حيا بدنا بنو كتيرة تجموين بدنا ما تباهي بدنا كتيرته ودك إنه وادكتو أبارة بدنا بكتيرة وحن إن شاء الله تعالى لو كتيرة قرصها بيشن إن ويبينه بويدو بيردامس كي أبارة حن قبل كوجدر ما تبرعي تهاي وحبذا بقى إن شاء الله تعالى لو قلت له جديد كي إن شاء الله تعالى وحن قانسنا إنه جديد عادو فربذا الأوري الله باتن معدات كي سكروجين كي عقفية دي كوي ووينا كوي ريرة عشورها جديد سد كل وانية إنه إن شاء الله توم ميزانية لو قلت له إنه السنة كني يجري يبين إن شاء الله تعالى شغالة هنا وحي إن شاء الله تعالى ميزانية إنه وافقوا أما قصروا الشقابور سمين إنه يلاو قادنا نهدي على كله أبوك أسيكتي أكلك بلابسة يقول لي طبعا مقالد وحبي سلطة عن قاضي سايو مركز شقادا ايو حقبت كفرابطو طبعا شقاله هنا وكردية كالصوالان اتراع ايبان شيقين كل وحوي صوب حيالو داد كلفتي دانا دي ماان تبرعا هدادو فيرسطو ايشا كل يبرع اوصو شقاد دونتا اما حاوليسا اما بحنانينيسا ودولدو سيدك ماذا برعو وحنا صورها على وكالة دبيهو كالة دبيهو لدي قيبنا قم قعدو مركا ان شاء الله تعالى ايتال كيغا كان هو شقابور كانوا ولو أجنده ولو قلت له ترتاح إن شاء الله تعالى. إيه نظافة دواء كهول قلت كتير وحوي ميل والبقى ألاف في قاشن كي ميلها صورن وادكتين وحوي تانا هكاي وحمرين سان. دي قاشن كسبو حكم دي وحيابها بالعذار مركي هرس الشاقي. إن نصيله بالله برعوا مقال ما ذا حذيل بعض ذلك سيدن هرس الشاقي. ما علم بما علم تقدم يسوع حسمين ستتضور. ما علم بما علم تقدم يسوع حسكرر يبلعبا كرنية. maalmo maanta ka dambeysay waxa kordhay maxay bablishka kul nool intaasii markay kordhaana waxa maxay kordhay qashinkuna uu la jaan qaaday oo kordhay marka waan igan kula gaadiid sadan ku dhawaa dhowr iyo 20 noqonayaan iskurugooyin oo si ay magaalada baaxadeeda ula jaan qaadaan oo qashinkeeda farax badan leey kordhay ay uga haqabtiraan ayaanu iibsanayna marka waa la dagaalamayna wixii bilicda magaalada wax yeelaya iyo nalaafada guud oo insha Allah ta'ala waxa kala qorshaha noogu jira buluu waxa ilaada laba dhaamo waaweyn oo imka muddo dheer shaqeynay oo qashinka lagu soo gubo inta lagu galo lagu gubo magaaladii way gaadhay shay kuwa laftooda waxaan doonaynaa inaan ka sii durkino halkii hore magaalada jiray ilaa 5 km ka saaray magaalada oo dhaamsheed oo laba dhaamsheed oo kala waaweyn sameeyno wax qabadkayga sanadkan ay ku jiraan kamidhiin qashinka iyo gaadiidka waa kuwa aan ku shigo wayagana waa la laba laabaya imkadan hadda aad u fiirsato أنا قوم فارن بروح واحد كم تبغى هذا وقولنا ذا فدي وأنا شن حق ذا فدي. أساسك أساسك هو أساس إذا أريمه بولش هذا بيه تعليمتي عافي ما تكي كشك وأنا وان هران كوجش يا جاو وكم إذا وحيابها أو حقبت كسنة تكلم وين وجوتشيران. سيدا واحد برش هذا يي بيها يا عافي ما تكو وحيابها وهري عنصين إنه بريال تيجا هدي لا يرى لك النقطة. سكولة بدل وين وجوتشيره. waxaan noogu jira insha Allah ta'ala in goob badalo MCH oo qaar imanka lifteeda gacantaan ku hayno socda oo on the way waxaan ku jira jiraa inaan balaarino oo aan magaalada kala qablo wakaaladda biyaha lifteeda ka caawino biyo gelinteeda waa la diyaar baan u nahay marka insha Allah ta'ala magaalada burco marka isku soo koobo wax qabadkeeda iyo wax tirkeeda aad iyo aad iyo aad buu imka u sareeya وأنا في عين قلهم جعان كي لفت يسلو حبذين من اللي يروح في الفرعون آدي أتقعد على وصلت شان قعدنا ووضعنا يا إلهي وحن كبرنا إلهي نلقى لاقبته وحن سهل كن كقفة يدي سنة وباقله رجليا قبل كتقولير يدو دل كورن كشرت أبار بلارن بلارني قبل كتقولير وح كشرت أبار كسي ترن دل كإنتي سكله روب كي قدم بي اللهم صل على سيدنا محمد ديك تمدين جوجي كهرينا ويرى marka run ahaantii abaar baal oo waliba kow biyo la'aan ka kow tahay oo abaabulkeedii imikaan ku jiro oo Italka iyaga lagu laba dowladdu hoos laba booyadood beelada labada booyadood aan kala qaybino jihooyinka magaalada subaxii oo shidaalkooda bixino biyo ugu shubno dadka Italka iyaga aan halkii ka gaari karaan kasta waxba ka tarayn waxaanu baaq dheer u direynaa
حكومته إن شاء الله تعالى إتال كيدا قرمة دك دك صوق عرسيسو تدك محسنين تاه قال عصطادة قربة جوكة يوح الله لي وحي إلهي ورتيسو وحب حنيا مالين أي كقوان أكسنت مترتو تد يديب والله حراد باك هو لو يهي قبل كدباته ودا وين با حيستا يوح الباقى دير ودرينا عدك استيخو السيسو وحي إن شاء الله تعالى إتال كودا نقع وين كريان أما إددك اللسو قاري كريان إن الله سبحانه إن شاء الله تعالى. هواي واحد كورنتها قلها وكيلة إيو أردتك يجوز قبارس تقولها وكيلة ذو مركي عيدين بارين واحد كهم بليين إن مسوق ماسة كعجنتهين أو عند نظيفتهين مركا أرنتها محاك يعني تكون متوسطين إن قلها وكيلة ذا لجوير قليه ما وربحين تيجي هلك مظنياش وجو شيء ذي. بسم الله الرحمن الرحيم وسؤال ولكن الحمد لله رب العالمين مركو خريه إلهي باب مهدر إله خالقه بن آدم بن ابن آدم خلد ذكا موايو إله خالق أرنتي إذا النظيف كاليقي أي هرت مهدو كواتس كلا حان كفاني نماها مركو اللباد دي شروع ذا دلك يقوانينت يحساب حداده iy nidaamka barasijirka xisaabaadka iyo baaristaanka hanti dhowrka guud ee qaranka waxa uu leeyahay shuruuc gaar ah iyo xeerar gaar ah oo wax loo baaro oo wax loo xisaab xiro nidaam loo raaculeeyo marka run ahaantii waxaan deefilayaa aniga oo aan faareynin digmooyinka horta marka la isku daro baaritaanka anigu kulabeyntaan joogay sanadihiimka ugu dambeeyay sanad aan hanti dhowrka guud ee qaranka burcayman oo baaritaan dowladda hoose barca ku sameyn may dhicin sanadkii ugu dambeeyey 2020 ee sanadkii 2020 ugu dambeeyey 2020 labada sanadood ugu dambeeyey 2020 February baa noogu dambeeyay xilligii la baaray marka alxamdulillaah rabbil caalamiin de waanu inta la is ilaalin karo horta waa is ilaalinaa xisaabaadkayagana sida shuruucda xeerarka ayaan waafajinaa baaritaankana waxa weey wuxuu buu saxa waxba ma qaldo may dhicin intan anigu xogayaa dawladda sibraca aha ilaahay mahdi may dhicin qof shaqaalaha dawladda soo nidaam xumo lagu xiray hanti dhowrka ku xiray iyo ereyo kasoo baxay toolo ma jiraan hanti dhowrkana shaqadiisu waa ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka waajibaadkoodana iyaguna si fiican bay u gutaan anaguna si wanaagsan baa wixii nalooga baahda aanu soo bandhignaa wixii nala weydiiyana aanu uga jawaabnaa marka waxa weeye de kolay aqoontuna way jirtaa oo muddo dheer baa lagu xogayay ka aha shaqaalaha iyo nidaamkan ku wada shaqeynayna waa fiicna dabcan marka mahad kuwad Allah iska leh anaguna dadaalkayga taalka inaanu taa waafajino oo hantida qaranka sida sharcigu farayo wixii aan hayn wax ka baxsan aan lagu dhaqmin ama aan la sameyn ayaynu ku dadaalaa sidaas aan insha Allah taala de aanu hantii nadiif amaanta aanu ku amaanu mudanay golaha baarlamaanka ugu dambeeyay aniga iyo maayirka xabiiska loogu yimaadeen su'aalo badan bay na weydiiyeen goobo badan oo dakhligayaga way kormeereen way soo arkeen mashaariicahaygii sanadkan ugu dambeeyay ugu jiray 2021-kii ku jiray aan undi weyga hadlisiinay iyana way soo wada arkeen qabadkaygii way arkeen jawaabahaygii oo dhan way arkeen sidaas insha Allah tacala iyaguna ay runtii amaanta iyo mahadu loogu soo jeediyeen aada bay u mahadsanyihiin hanti dhowrka guud ee qaranka iyo golaha wakiilada ee cusub ee Somaliland dee waa sidaasay u dhacday alxamdulillaah rabbil caalamiin waanaanu ku dadaalaynaa insha allahu tacaala inaanu sidaa iyo si kasii badanba iminka aanu ku sii wadno iminka shirkan aanu ku jirro ee treeringka gebigiisaba wuxuu ku saabsanyahay qaabkii hore ayaa la bedelay nidaamka cusub ee casriga ayaa iminka tiriirinkiisi 3-da casho ama maalinta lagu dalay 4-da casho baa uu soconayay dhammaan degmooyinka doorashooyinka 3-da 20-ka ayba waa goobjoog xeerarkii iyo shuruucihii hanti dhowrka quwad iyo qaranka iyo xisaab xidhada wasaaradda xilayaguna xisaabiya guud uu tiriirinka nagu siinayaan iyo alaamisal calaasiina maxamed wasaaradda arrimaha gudaha oo wasaaraddeediiba ah iyagana waxaanu intaa runtii kaga faa'iideysanaynaa isbeddelka cusub ee loo sameyn doono ama barasijirka loo raaci doono habka xisaabaadka xisaab xidhada ee aanu soo gudbinay 3 biloodka ama ka sanadlaha ah oo xeerarkiisii la waafajinayo
ayaan run ahaantii tareeninkan ugu jirnaa. Taasina waxay samaynaysaa isbedelka iyo tadawurka dambe xisaab xidhada loo samayn doono iyo habka baarista hantidhowrka guud ee qaranku markuu yimaado degmooyinka. Insha allahu tacaala u laftiisu jee garayn doono. Aad baa u mahadsantiisa. akhyaartana dhegaysatay waxaan soo gaarnay dhammaadkii barnaamijkeena xogogaal. Hadahan oo kalena waxaan idinku macasalaamayaa mid ka mid ah heesaha dabacsan oo aan idinka soo xulo qolka kaydka cajaladaha idaacadda qaranka ee radio hargeysa. Kaydka weyn ee radio hargeysa ayaan dib u milicsaday, waxaana soo qabtay hees kaydka soo gashay qarnigii hore labaatanaad bartamihiisii oo ay kala rogonayaan labada hobal hibe maxamed udoon hibe nuura abwaankeena weyn abwaan maxamed aadan bacab waa heeskii degmo doqon baan ogsoonayn darxumada ku foolleh dugsan maayogeeliba dudadii yagleelle waa filayaa inaad heesta murtida iyo macnahay xambaarsan tahay aa wada dhuuxi doontaan oo waayo jacayl iyo gayaan iscalmaday oo midii uu doonayo inuu dhiyaalo. Intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeena xogogaal. Waa farsamadii farsamayaqaana miin cabdiqani xuseen iyo tebintii anigoo subeer maxamed sheekh abubakara. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgelyo. Don't wa in a yo in a ghost to jogne.